Wasaaradda Dagadaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Puntland ayaa ka digtay faafinta wararka been abuurka ah oo ay wasaaraddu sheegtay in laga faafinayo. Wasiirka Xigeenka Wasaaradda Dagadaha iyo Gaadiidka Badda maamulka Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dad horey xilal uga soo qabtay Puntland ay sheegayaan wararka been abuurka ah ee laga faafinayo dagadda, kaasi oo ah inay dagadda dhibaato ka jirto oo ay ku doonayaan inay xilal ku helaan. Dekedii waa shaqeynaysaa, garoonkii waa shaqeynayaa, magaalada ganacsigii waa shaqeynayaa, wax kastii waxa weeye si caadi ah baa dadku u gudanayaa hawl maalmeedkiisii. Waxaan rabayna oo kale inaan ka hadlo, waxaan maqlayay maalmaha kan oo ka maqlayay miidiyada, dad ka hadlaya miidiyada oo arintaas ka hadlaya. Runtii nin kastoo reer Puntland ah amnigu waa khuseeyaa inuu ka hadlo oo wanaaga ka hadlana wax u bannaan weeye, ciddiidaysa runtii ma jirto. Laakiin waxaan aad ula yaabay dad Puntland xilal ka soo qabtay ama federaalka xilal ka soo qabtay oo runtii mas-uuliyiina inay arintaas si kale waxooga doondoonayeen. Dekedda Boosaaso, saad la socotaaniin, dowladdii ka horreysay, dowladdan madaxweyne Saciid Cabdullaahi uu madaxda ka yahay, ayaa heshiis la gashay hay'ad Imaaraadka laga leeyahay. Arintaas waxay martay golayaashii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, iyagaa saxiyay, iyagana arintaas meel mariyay. Dowladdan waxay u timi heshiiskaas oo dhan oo shaqeynaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka hor yimid arintaas, waa runtii raalli ka ahayn aniga iyo in badan dadka reer Puntland siiba gobolka Bari. Arinta aad bay markii hore uga kaceen, xataa degmooyinka waa laga yimi, arintaas way ka hor yimaadeen. Hase ahaatee heshiis baa dhacay oo waxa dadka lagu qanciyey in arintaasu dekedan marta la dhisi doono, ummadda reer Puntland ay u noqon doonto wax fiican uga soo baxi doonaan. Saasaan ku qananay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi arintan kama seexan. Runtii heshiis baa dhacay. Heshiiskaasu waxaa la yiraahdaa gacantaada ula gasho tartiib baa lagala baxaa. Waxay noqotay in maalin wax la soo celiyo. Madaxweynuhu maamulka dekedda dib uu soo celiyay. Dowladda Puntland baa gacanta maarta ku haysa, laakiin si toos looma kala bixin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar ee warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.